السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامة أصحابتي إذا نجعلها يسود دواذا قاعن فرن كسود دواذا ما انتو حد بيسترنينا قصديني قيبتي سدحاد بارتري and دمسترنينا بارتي واني بارتو وكسو هذا النهار أو كسو هذا النقف مركا أو بارتري أركو حانك عصنايا قصة سدا أفهمتي بلا إلا إدمات صداو بارتو صداو بارتو kadibna baartiri waa fahmaysaa meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimaadaybo waa fahanteena u maleynaya insha allah maalinta idin wacnaata aan idin leeyahay. Marka waxaa inoo mareysay gabadhii abaayo ahayd ayadoo la guursaday oo ma aragtay wiil fiican u noqday oo markaasi dhahay had gabar yaraa tahay oo guurni ma aragtay wiili waxyara kaaga harsan oo laakiinse gabar duruufo adag ku jirtaa tahay oo kasoo baxday. Marka waxaa jeclahay inaad ma aragtay ilaa iyo adiga aad kasoo go-aansatid nin iyo marwadiisa inaan noqono ani agtaada masu'aada man kusoo dhawaanaya inuu dhahay wiilka oo wiil fiican u noqday, wiilka uu qabay wiil fiican oo ma aragtay ilaahay usoo diray inuu noqday ay inuu mareysay. Marka meeshaan kasii wadanayna insha allah. Marka waxay dhahday xaajigeygii wallaahi wuxuu ii noqday nin wanaagsan, biniaadankan isku mid ma ahan nimanka qaar Soomaali gabdhaha waa ciilaan way bahdilaan way waxayaan laakiinse aniga familkii oo ma aragtay gabadha dhabarka u dhigan jiray ayaa maanta isoo ciilay oo waxaa dhabarka ii dhigtay wiil oo Soomaaliyeed oo ma aragtay walaalkeygii ah ayaa ma aragtay wuxuu ii noqday wiil wanaagsan oo boqor ah dee abaalkiisana dee ma gudi kare dhahday hadda waa ka hadlaa dhaho wax badan oo ii sameeyey abaal badan oo ii galay. Markay sidaa ay tahay oo ani asiga oo sidaa isku guursanay oo dhahay inin iyo marwadiisa ilaa aan ka noqonin adiga ay ka soo go'do aniga kuma soo dhawaanaya. wuxuu i geliyay private oo markaas xaafad ka dhow oo luqadii iska dhisayay Englishka iyo Soomaaliga si barbaranayay. Waxaa kaloo galay dugsi oo quraan quraanka ilaa ma aqoonin quraana bartay alxamdulillah rabbil caalamiin muddo 6 bilood. markaas sidaa nolosheena ahayd markaas waxaa go'aansaday in ma aragtay wiilkan wanaagsan inuu sidaan ku sii noolaanin oo aan ma aragtay aan dhaho hadda diyaar u ahay in marwadiisa inaan noqono oo anigan aan soo kabsaday oo nolosheedii mirtaax ay noqotay ii degtay qalbigeygii oo cidii dhibaatadooda rafaadkoodii aan ka nastay. markaasoo markaan ani as markaan macaamilnay oo noqonay nin inaagtiisa ayaa ilaahay dhexdeena awlaad ku beeray oo bilooyin kadib uur yeeshtay. waxaa u dhalay gabar maasha allah wuu ku farxay. markaa gabar u dhalay anigoo 40kii aan ka bixin ayaa hooyadiis soo baadiye jirto ayaa waxay soo dhahday halay keeno gabadha iyo gabadha oo ayeedu ahay iyo midda sodogtu ahay halay keeno. waa u tagnay maasha allah waan soo dhaweyn famil fiican ay ahaayeen famil xun ma ahayn. sodogteedii way soo dhaweysay oo caano iyo luqmad aasiil igu daldalaya maasha allah waxaa noqday dhahday aan dhan korkeygii saliida dufunta kaale iska arag quruxda shacniga iga soo baxday dhahday wallaahi bilaa waxaa dhahday waa iska qurux badnaa mooyaane duruufta la ciili jirtay oo waxaa ahaa gabar iska gaaban oo laf iyo gabal ah oo da'deeda baanan ka muuqanin oo da'deedii ka yar ayaan ahaan jiray dhahday. laakiin maalinta oo wiilkaanita isguursanay ayaa ma aragtay soo kabsamay. markaas inta miraha isku fiiriya dhigi jiray yaa quruxda ma kuugu dugneed oo adigana sidaas u bahdilnaa jirtay. wallaahi duruufta dadku way ciishaa qofka duruuf markuu ku jiro iyo duruufaha markuu kasoo baxo dee laba qofood ay noqonayaan shalay iyo maanta markii oo lagu dhaho isku mid ma noqonaysiinbo farqi weyn u dhaxaysiya dhahday. xitaa qofkii arko oo i kasii jiri way fahmi waaynaayay dhahday marka oo sida aan soo noqday quruxda badan. marka oo wax ka soo baaday markii gabadheed bilooyin ii soo jirtay baadiya bilooyin oo kusoo nooleene xitaa hool inaa qabtalay ma ogoleen waa lay koolkoolin jiray gabdha guriga joogeen. marka maasha allah meesha waxay dhahday caano iyo luqmad saa iskugu daldal jiray oodkacay ka wada luqmada saa iskugu daldal jiray ama aragti maasha allah soo noqday magaaladii ku soo laabanay. ilaahay wuxuu nagu arsaaqay beebi kaleenta wiila u dhalay wiil xaajigeygana aad ugu sii farxay. had marka meesha waxaa ku haystaa wiil iyo gabar
oo maaragtay ilaahay hadduu ku roon yahay oo wiilkaygina oo bilooyin markuu ii gaaray ayaa xaajigay wuxuu damcay inuu aado cimro, wuxuu dhaha waa soo cimreysanaya. Anigana waxaan ka codsaday inaa raaco, adi xoogaa yar oo igu yara adkeeyey oo wuxuu dhahay ad ilmaha haystaa ma raaci kartid adigoo iska joog camal oo dhahay maadaama ilmaha haystid. Marka waxaa dhahay caruurta waxaa u geynayaa guri adeerkeyga, gabadha weyn oo curud waxaa u geynayaa guri adeerkeyga, midka yarna waa wadanaya. Markaasuu dhahay maya, adeerkeyga wuxuu ii deganaa magaalada oo deganaa like ay hooyadiisa anisa dogteeda waxay degan tahay baadiyaha. Marka wuxuu dhahay baadiyaha la geenaya labadood, ani waa ka diiday labadood inaa baadiyaha la geeyo. Gabadha u ogolaaday maadaama gabadha ay yara weyn tahay, baadiyaha gabadha la geeyey. Wiilkana waa watay, waa cunug yaroo naas nuugay markaasi. Okay, waa anigoo israacnay oo diyaarad intaa saaranahay ayaa waxaa arkay yaa ku arki doontaa diyaaradda isleedihiin. Waxaa ku arkay dhahday wareerteedii oo wheelchair lagu wado, wiilkeedii ku wado oo bahdilan oo maaragtay jiro kale inta iskugu dhiibtiyo cuduro fara badan ku dhacday oo iyadana bahdilantay ayaa maaragtay diyaaradda ku aragnay. Diyaaraddu waxay saarneed kursigii iga dambeeyey iyadii wiilkeeda, ani xaajigeygana qaybta horaa saarneen. Marka ilaahay amarkiis markay aragtay way naxday, anigana waan banaxay dhahday waa isku dhexdhacay, waa fadhiista waa aamusay. Markaasay ila hadashay hawaryar iska kee cafi, dhibaatada kusoo marsiiyey qof bini'aadan lama marsiinin, waxaa kaa codsanaya inaa isoo cafisid. Hadda cimrada waxaa ugu socdaa inaa maaragtay ilaahay soo baryo, dhibaatada kuu geystay ishaadii iga soo baxday, cuduro fara badan igu dhacday, meelaha kale soo xiriir waa waaye, xagee ka baxday xagee ka dhacday, oo cunugaana dhashay cunuga iyadu ahay miyaa shub aniga shub hawartii la hadloosa. Markaasaa museegeyga ama xaajigeyga oo i dhahay maamadan maxay isku tihiin mataqaanaa yaa waaye. Marka waxay dhahday aniga waa hadli waa shub waa ileen man la hadlooyi waan ka aamusnaa, waxaaba iska dhigaya qofaanba oo maaragta ayada lala hadlaynin. Markaasoo wiilka oo hawareerteeda ugu xanaaqay wiilkeeda, wuxuu dhahay waxaan maxaa kala hadlaysaa hooy ma aamustid. Wuu ku xanaaqay, xaafad lama joogo, guri lama joogo, babligaa la dhex jooga, dadaa nala saaran diyaarad kaligeena ma saarni, naga aamuso dhahay. Hawartii way oynaysaa, hawaryar iska kee cafiya ay leedahay. Anigana dhegba jalaq uma siinay. Marka dambe intuu ninkeyga xanaaqiyo dhahay ma damiir ma lihid miyaa, maxaa bini'aadanimada maxaa kaa qaaday oo islaantaneeti maala hadashid maxay kuu tahay, maxay isku tihiin. Markaasaa dhahay ma xasuusataa maalintaa is arkeyna aan ku dhahay dadaa u shaqeeya cid uma shaqeynine ayadaa bala joogaan, hawaryarteeda hooyadeedii la dhalatay hooy ku aaba ee tahay hawaryarteeda laxmi waaye. Dee nolosha adag aan ku jirayna ayadaa isoo marsiisay oo waa u shaqeynaa cid waxaa uga ahaa shaqaalo cida mooyee kama ahayn famil oo gabar oo ka dhalatay ma ahayn dhahday. Anigana ma rabi inaa saamaxo. Markaasoo dhahay adduunyada wax walba waa laga arkayaa, bini'aadankan wax walba ka filo waaye, iska cafi maamada. Markaasoo museega dhinac walba iga maray, intaa diyaarad saarnin saacadooyin la saarnaa maaragtay wax lagu sii jiraa Sacuudi iyo wax inta u dhaxeyso ma saacadooyin lagu jira. Markaasoo dhahay iska cafi biliis oo iga babariyey. Marka dambe anigoo ka xun cafiskeeda ayaa cafiyey. Hawartii waxaa ku dhacday sokor oo dhiigkar oo cuduro kale intaas ku furmay oo sokortiya waxay ka tirtay sokorta xibnaha bini'aadanka way tirtaay, lugihii eber ka siisay oo indhihii wax lagama arka, indhihii cabeeray ka tahay oo kiyaal gashataa, wheelchair lagu wadaa. Ayada dhan waa waxaysantay because xaqa bini'aadanka marnaba ma aragtin ma soo daaho. Intaa aakhir la gaarin adduunyada lagu arkaabo. Ayagoo isilcin jirtay dhahday oo wax walba igu sameyn jirtay, gabdhaheedana ayagoo idilayaan igu fiirsan jirtay, wanaayaa samee waxay ku dhahaan inay dhihi jirtay oo gurigaba kama mid ahayn oo dhibaatada iyo rafaadka iyo silica oo soo marsiisay ilaahay adduunyadooba ugu jar intaysa aakhir gaarin dhahday. Gabdhaheedana waa kuwaas kuwa oo ayagoo oo dhihi jirtay noloshii ha u hormarto hor mustaqbal ha gaaran,
dee hortooda anaa mustaqbal gaariye dhahday oo ayagana tokasta in lasoo guursada lasoo furaayo inma lagasoo dhalo guri laiskugu imaaday oo gurigii isfahm waa ka dhexdhacay maalin walba buuqii dagaal ku dhex jiriye dhahday. marka anigana waa ka qof waxaa noqday nolosheeda u degan oo maasha allah meel oo mirtaax ah iskiiga jirto aan ka qasnayn oo ninkeeda raali u ah oo ninkeygana i jecel yahay nin oo i jeclaaday ninkeyga jeceel oo dhab oo ii qaaday maaragta indhihiisa aniga mooyaane qof kaleente ma arkaani dhahdo maasha allah yaaba heli kara qofkaas oo kale. marka waa cimraanada waa aadni dhahdo waa soo cimreysan alxamdulilah rabbilcaalamiin. markaan cimrada kasoo laabanay xaajigeygii shaqadiisii siduu ahaa ma aragtay waa way ka yara nusqaantay oo qof iska ladan oo ahaayo oo noloshiisii heer sare iska ah. marka dahab badan oo ii gaday dhahdo markuu i aroosayay haddana saasay tahay noloshii ay xoogaa yar ku yara adkaatay diiman fara badan oo lagu lahaaday shaqadii ma aragtay gadaal ugu dhacday oo shaqadiisii waa isbedela ku dhacday biniaadanka marna waxawaaye marba waa sii ma ogtahay marna waa faraxsan tahay oo noloshaada waa qurux badan tahay marna waxaa kusoo galaa khasaaro fara badan aa soo gashay dhahda calal muhiim. marka waxay dhahday anigii dahabkeygia u gaday diimana lagu yeeshtay diimankii oo iskaaga bixiyey. marka waxaa ka codsaday inuu maaragtay inoo tahriibo oo wadamadaasi aado si anagana oo noloshiina isku bedesho. guriga aan deganaa oo guri weyn oo ahaa waa ka guuray oo kira ah guriga waa ka guuray guri kale intaa degay waxay dhahday aniga ilmaheygii hal qolaa degaynaa dhahay. marka adigana isdabir oo baxno tahriib sidaasoo igu ogolaaday marka hore wuu diidanaa marka xigta wuu ogolaaday wuu baxay wuu tahriibay ilaahi wuu u fududeeyey dhibaato fara badan kadib meel waliba mar dhinaca mar inta mar liibiya mar waa la qabsaday. dahabkeygii kisteer iigu dambeysiyaa u gaday waa u diray adiga wuxuu socday almuhiim wuu baxay wadamadaas yurubtoo galay. wadamada yurubta markuu galay anagoona qortay shaqo yaroo bilaabay anagoona qortay marka ani ilmaheygii woona soo qaaday alxamdulilah. hadda sidaas waxaa ku joognaa wadanka Canada. waxaa nahay famil dhisan beebi 3 noogu soo ziyaaday oo wadankaasi aan ku dhalay ilaahay hadduu ku rooyahay nolosheydii sidii oo maaragtay oo ebel ma ahiye dhahday laakiin nolol adag aan soo maray maanta nolosha aan taaganahay ilaaha i gaarsiiyey ilaahay ka sokowna waxaa i gaarsiiyey wiilkan Soomaaliyeed oo i qabo. dee biniaadankan isku mid maahan intooda badan boqolkiiba 60 dhahday nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin oo gabdhaha ayaga dhibaateeyaan ayaga ma aragtay bahdilaan laakiinse waxay dhahday wiilkaneet wuxuu ii noqday wiil oo wanaagsan oo wax lagu tilmaamo aanan lahaynba oo qofka waxaa jira qof asoo nolol adag kusoo koro oo familkiisa nolol dhibaato kala soo kulmo haddana markuu oo kasoo baxo familka oo famil asiga sameysto oo haddana familka asiga uu sameystay dhibaato kala sii kulmayo qofkaas camal waa qof oo adduunyada maaragtay lagu imtixaamayo ma ogtahay. laakiin maanta aan familkeygiya dhibaato kala soo kulmay dhahday laakiinse alxamdulilah midka aniga aan sameystay oo xaajigeygii ah ayaa wuxuu ii noqday mid wanaagsan. dee gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ugu rajeynaa uguna ilaahayna ugu baryaa mar waliba inuu aan dhibaatada aan soo maray oo kale aysan marin. dhibaatada aan soo maray maanta waxay noqonaysaa markii loo barbar dhigo gabdhaha social media ka ooynaya ka cawaaday markii loo barbar dhigo dhibaatada ay soo mareen dhahday teediya waxay noqonaysaa bajano. dee aan dhibaato kale inta leema soo geysanin oo kufsiga dil lahaa leema geysanin dil fara badan leema geysanin oo waa lay dil jiray dhaha dilkeyga laakiin zaaid ma ahayn oo dil maxaan lahay leema geysan jirnay dhahday laakiin silacaas iyo rafaadkaas iyo oohintaas iyo cuqdada horta wax xun waaye wax fiican maahan. caruurta cuqdad in laga ilaaliyo waaye xitaa hadday ku koraan nafsiyan nafsadoodii dhibaato u geysanaysaa. marka waxay dhahday gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ilaahay ugu barnayaa in nolosha aniga aan soo maray inaysan soo marin nolosha maanta aniga ku jiro inay galaan aan dhammaantood ugu barnayaa. waxaan noqonay famil dhisan anigan dhinacayga ka shaqeeyaa asigan dhinaciisoo ka shaqeeyaa maasha allah. dee awaalkiisan ma gudi karo inaa oo sheego mooyaane
ma gudi kare dhahda abaalkiis nin wanaagsan uu ii noqdo. Hadda xitaa mid kaleentay mid saddexaad xitaa uma jeedo, ciyaalkiisa wuu korsadaa, asiga aabo wanaagsan u ah wax waliba. Haddana wanaagiisa wuxuu ku darsaday diin, maasha allah. mar waliba anaga oo wadada qaldan kusii socono waa naga soo celiyaa oo wadada wanaagsan oo na keena. Familkiisana wuu soo watay oo familkiisa wuxuu keenay wadamadan Yurubta ayuu dhinac ka soo dejiyay. Anigan garab waan ku siiyay sida uu familkiis ku keeni lahaa. waa markaa shaqeeyay shaqada aniga lacagtaan kasoo bixiyay oo ka keeno iyo asigtiisa waa la isku dari jir. mar waliba familkiisa wax laga soo wada jiray. marka maasha allah hadda nolosheen nolol deganay noqotay. waana mahadsantihiin qisadan sida quruxda badan aad intaan igula soo gaarteen. siina sheer garee insha allah.